أهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ميل كستود شوكتان مرك لي مت كلي مالين كلي بليس وده جرسية برنامج كان فلان فرين تام فرما شو غريجيس وجي غريجيس الباب ك مدحتو يده في الله سوماليا هجر قرعد أضب الله يفك اللوغ ضاودا مدحتو يده لحديدة إن كستود نصيب ضرا أيامه يقود بيسي مركي كوحدي kooxdi qulun qaraarka ee midnimo qulun ay kala yaacday ee xadka ka gudubtay ee qabyaaladu qaaday ee ay kaga dhigtay ee waxa weeyaan Cabdi Firi, Cabdi Faraas, Cabdi Kan ee waxa weeyaan dawladdii bay weeydii cid u hadashaba dawladda leftigeedii bay cid u hadashaba ay weeydii ilaana farinano ku boora garamsan bay ahaayeen adeerka difaac ee dadka abaabilka laga jaraya tan baa dhacaysa hadii taladu wareegto waxa weey xaaji wareegtay dib dambe uu soo noqon mayso dadka waxaad ku tiraahdaan waa if yar ummada uga dhiga waxaan jirin hadaba hadalkayga si wacan u dhageysta waxaa jira maxaa dhacay maxaa samaqan Soomaalidu runta ay suma sheegtay way ka xanaaqdaa aad bay uga xanaaqdaa runta hadaa runta qaadan weydan riya ku noolaanaysa maanta Soomaaliyeen arkay in lixdan jir aqli weyn oo intaan soo qabtay wacdi inoogu bilaabay sheekada wacdi bii inoogu bilaab ilaahay maad ka baqdid walaalle ee xadiis baa wuxuu ahaa ee waxa weeyaan qofka islaamka ah halkaas uu inooga bilaabo hal su'aal markaan weydiinay muxuu yahay hooyada iyo wala hadiis ma hooyadaana miyey ku jirtay hadiiska ya bal aqliyadaan idin sheegay iyo waxaan idin tusay eega aqliyadaan idin sheegay iyo waxaan idin tusay alla sheekow faan weyn abu yiri ninki odayga ahaa nin meel doonaya meel kale ku soo gabanaya nin u jeeda leba ku leeyahay ka yaab sidan yeel deeyahay weyn ka wada yaabaynaa aduuna dhinacaaga ka yaab arimaha la yaab kale waxa weeye maanta ninkii waare loo oran jiray uu hadlay sida libaaxyada uu hadlay sida libaaxyada maantum baan hadalkiisa u bugay waligeyba maanta markuu yiri galmudug iyo waxa weeyaan Hirshabeelle madaxweyne ma waxaad ka aaminsantahay inay dad aan jirin ku nool yihiin hadaba hadalka qiimeeya hadalka bal qiimeeya waxaan oran karaa wake up call-kii si wacan buu u gaaray Muqdisho si wacan buu u gaaray Hawiye si wacan buu u gaaray meel walba xaqiiqatan waxaan idinku darayaa in yaroo kale halkan waxaan ku hayaa 2 minute waxaan u maleynayaa 20 minute kama soo wareegin 20 minute inaan ka soo wareegin baan u maleynayaa hoggaamiyaha ruuxiga anigu hoggaamiyaha ruuxiga baan idhaahdaa dadkiisu baa gabay laakiin waa hoggaamiyaha ruuxiga hoggaamiyaha ruuxiga ee Muqdisho u dhashay wuxuu soo qoray qoraal adag buu soo qoray af adag ku qoran waa ninkii leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur balada qoraalkan idin yara dulmaraya wuxuu yiri dhowr su'aalood baan weydiinayaa mudane madaxweyne maxay tahay danta guud ee uu madaxweynuhu kala shaqeynayo labada gudoomiye baarlamaan ee Galmudug iyo Hirshabeelle tolow ma inay xaaf iyo weere xilka ka tuuraanba xaaf iyo waare ma inay xilka ka tuuraanba hadaba ayaga waa Cabdiraxmaan hadalkiisa waxaan idin akhriyay mise labadooda oo kaliya hadafka dhigay haye bal hadda dhigayste muxuu inoogu soo gabagabeeyey mise gudoomiyeyaashii baarlamaanka kale ayaan gacan lagu haynin calaashaan kuwii Puntland iyo Galmudug iyo gudoomiyeyaashoodii kale meeye hadaba dhegeyste ha fariin dagaal baan u fahmay buu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur ana moodin inaan been ka sheegayo ee Cabdiraxmaan waakar si wacan waa soo si fiican uma aragtaan waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaana ka soo sheergareeyay barta uu ku leeyahay Facebook okay wake up call-ku meel fiican buu marayaa maalin dhowna waxaa ku xigi doonta war lagu farxo waxaan daba idin soo yara qaadanayaa Cabdiraxmaan wuxuu ka mid ahaa ragii godobta laga galay ee fiyoodeeda bartanka arki doontaan haddii hoos u raacdaan channel-kayga aniga oo leh war ninka maxaa sida loogu geliya war cadeyn ma lahayaa hal la xiro war hal la weeraray maxaa lagu weeraray war dadka la leeyay maxaa lagu leeyay war tani maxay u dhacday war Cabdi Qaybdiid maxaa loogu xijiyay war mareerba la eeganayaa arintu way ka sii ballaaratay intii waxaan idiin soo bandhigayaa shirqoolka maanta loo dhigay ninka leeyahay General Cabdalle Maxamed Cabdalle Cabdalle Maxamed ninka leeyahay shirqoolka Cabdalle loo dhigay
horta cabdallah 7 sano wuxuu ahaa gudoomiye ku-xigeenka ama agaasime ku-xigeenka hay-adda sirdoonka qaranka ee Nisaliya. Waa nin darajadiisu ay tahay sareeye guutu. Wuxuu ka soo shaqaynayay oo khibrad ciidamada u lahaa waqti aad u dheer, ilaa iyo intii aanu xilka maqabanin. Wuxuu ku jiray miiska saraakiisha ee Nisa, ragga taladooda gooyay ee lagu waxbay lagala tashado. Si kastay ahaataba, cabdalle waxaa meesha yimi oo xilka looga qaaday inaan kambeynkii farmaajo si qurux badan uga soo qayb qaatay markii qurbaha laga soo ololeynayay. Inankaasi wuxuu ku noolaa Minnesota, CV-giisa si wacan baan u dabagalay. Waa nin la yidhaahdo Cabdilaahi Kulane. Cabdilaahi Kulane waa nin madow oo yaro dheer xoogaa oo yaro feero waaweyn oo aad jareer moodo markaad si u eegto. Waxa weeye, laakiin cilmiga uu bartay waa nursing. Nursing buu bartay. Cilmiga uu bartay waa nursing. Kalkaaliye caafimaad buu ka ahaa dhakhtar ku yaala Minnesota. Hablo badan oo Ameerikaana bay wada shaqayn jireen oo waxa weeye cadaan iyo madowba leh. Nin wuxuu ahaa irbadaha soo qaada oo u geeya dhakhtarka dadka mudaya, haddana ka sii qaada oo waxa weeye u mariya qofka xanuunsanaya ee la dhayayo daawooyinka meesha la doonayo in la dhayo. Shaqo fiican buu hay. Asa ahaatee, markii inaadeerkii talada dalka ku guuleystay, maadaama uu faker badan geliyey oo kambeyn badan la soo galay oo dhaqaale badan uruuriyey, waa loo yeedhay. Waxaa lagu yidhi waa inaad Muqdisho timaado si halgankii dheeraa ee aad u soo gashay aynu uga midho dhalino. Halgankii dheeraa, tusaale yar baan idin siinaya. Soomaalidu waxa qabiilka leedo aad bay u caabudaa, way ixtiraamtaa waxa qabiilka la yidhaahdo. Anigu iminka halgan dheer baan ku jiraa, waxaan isleeyahay farmaajo meesha ka tuur, cabdiweli bahalkii meesha ka loliladay, kan kale laad, dadka wax fahansii, nin qurux badan oo Soomaali dhiqi kara oo wadi kara oo waxa weeyaan dalka iyo dadka u turaya ha yimaado. Haddaba eeg, waxaase laga yaabaa haddii beritore adeerkayba meel laga loo doorto inuu adeerkay ii yeedho igu yidhaahdo kaalayo ila shaqee, ilaan weynagii berigii halganka waa adigii qaybta ku lahaa. Dabadeetana awoodda dalka aan u adeegsado inaan mid ku taxadiyo, haddii aanu isnecbayn aan ku qabto darayo, kii kale aan idhaahdo sidan dhaha adeer is wada gaadhsiiye barnaamijkan farmaajo si wacan u gaadho. Iyo Cabdilaahi Kulane. Cabdilaahi Kulane waxaa leedahay jiis ma reexaan, magaciisu waa jiis ma reexaan. Jiis ma reexaan da'diisu waa ilaa iyo 40 jir ama wuu ka yaryarya. Wuxuu ka mid ahaa gruubka dhalinyarada ee Minnesota ee mareexaanka, weliba reer diini ee qaadhaanka fiican bartaa ka waruurin jiray markii hawshu socotay kambeynka. Xilligii kambeynka lacag aad u fara badan buu ururiyey, madaxweynuhuna wuu qushuucay oo tallaabooyinku qaaday waxay noqdeen qaar waxa weeyaan uu mudnaan badan ku yeesho. Cabdilaahi madaxtooyadu tegey, wuu ag fadhiistay madaxweynaha, tala kastoo la goynayay isagaa qayb ku lahaa. Wuxuu odhan jiray halkan mariya, tan kale halkan mariya. Dadku waxay u yaqaaneen madaxweynaha qarsoon. In yar kadib Cabdilaahi waxaa la geeyey Nisa, waayo Nisa faji badan baa laga wadaa baa la yidhi. Waa in lala socdo arrimaha Nisa ka dhex socda. Waxay ahayd markii la qabanayay ninka leedo qalbi dhagax, fajiyadaasi dhacayeen. Raggii ka dambeeyey ee shaxdan dhigay ee ka shaqeeyey ee lagu eedeeyo ilaa iminka inay maskaxdii ka dambeysay ahaayeen Cabdilaahi, ninkan leedo Fahad Yaasiin, rag fara badan oo lamida. Maxaa dhacay marka? Iswada gaadhsiiye idin mahaya Soomaaliye, iswada gaadhsiiye barnaamijka. Waxaa dhacay Cabdilaahi waxaa loo magacaabay xoghaynta, adeega xoghaynta xafiiska taliyaha hay-adda sirdoonka ee Nisa. Waa xoghayn. Xoghaynta micnaheeda si wacan baa u taqaanaa, maan u malaynaya xoghaynta. Tusaale ahaan oo kale aan idinka soo qaadayaa, bartan iminka aan fadhiyaa waa xafiiskii Hiil Shacab weeyaan. Hiil Shacab xafiiskiisu xoghayn buu leeyahay. Xoghayntu waa ilmo yar oo caruura, ilmaha yar ee caruurta waxaan u dirsaday biyaha qabow xilliga aan hadlayo, shaaha, waxyaabaha lamidka, alaabta ay soo qabo, waxyaabaha noocaas oo kale, waa xoghayn. Okay, xoghaynta haddaba waxay ka shaqeysaa inay waraaqaha qaadqaado oo u geyso taliyaha, ka soo qaado oo geyso xafiiska kale, haddana ka soo qaado oo wixii loo dira qabato. Cabdilaahi xilka uu hayay Nisa waxay ahayd xoghaynta taliyaha xafiiskiisa. Iyadoo ay sidaa tahay, Cabdilaahi wuxuu soo saaray sidii maalin keliya loo joogay ayuu wuxuu soo saaray waraaq xilka qaadis. Haddaba hadalkaa u fiirsada,
waxaan doonayaa sheekadu siday u dhacday step by step inaan sugukiin xulo sidaa si waxaan u fahantaan. Cabdilaahi oo xoghaynta waraaqaha loo dirsada ahayd ayaa wuxuu soo saaray maalin keliya sidii uu joogay intuu kombyuutarkii fadhiistay ayuu wuxuu soo saaray waraaq shaqo joojina. Wuxuu shaqada ka joojiyey labadii taliye ee ka hooseeyey taliyaha guud, labadii ka hooseeyey ku-xigeenada ee buu shaqada ka joojiyey. Isla maalinta farmaajo wuxuu ku maqnaa Biljamka oo shirkii Biljamka socday. Cidii waxba iskama weydiinin, madaxweynuhu markuu soo noqdayna waa la weydiiyey. Wuxuu yidhi haa, dee maya waa sax bay ahayd. Haa sax, waa sax, ilaan Cabdilaahi baa soo jeediyey oo wixii Cabdilaahi go'aamiyey madaxweynuhu ma odhan karo, waa been ma odhan karo, waa qalad, qalad siyaasiya baa ka imanaya barta. waxaa dhacay markaa Cabdilaahi Cabdalle sidii lagagama harin xilka marka laga qaaday xafiiskiisa la baaray, waraaqihii xafiiska yaalay baa la jeexjeexay. Waxaa lagu eedeeyey oo la yidhi dembi baan u haynaa, dembi ayaan u haynaa. Ku dhawaad muddo bilo buu daba socday dembiga la ihayaa muxuu yahay, ha la ii caddeeyo, maxaa xafiiskayga loogu xadgudbay, maxaa aniga sharaftayda loogu xadgudbay, xaq wuxuu u lahaa buu ku doodayey muddo bil dhaafaysa. Muddo bil dhaafaysuu ku doodayey wuxuu xaq u lahaa. Dowladdu waxay soo saartay markaa, bal haddaba fiirsada, waxay soo saartay xilka qaadis. Farmaajo wuxuu raaciyey xilka qaadista. Haddaba dhegaysta, odayaashii dirtu la kulmay xildhibaanadoodii buu u yeedhay qaar fara badan, wuu yara busteeyey. Wuxuu yidhi ninka naga aamusiiya waxa weeyaan dee xilku waa meerto, tani way dhacday. Meeshii wuxuu u magacaabay inan buu ku bedelay positionkii, inantuna waxay ahayd inan isaga inaadirkii qabo. Waa kaarta aada u macaan. Xilligii kacaankii, taariikh baan idinka sheekaynayaa, xilligii kacaankii maxamed siyaad bare wuxuu magacaabi jiray ragga uu is yidhaahdo qofkani waa qof fikraddiisu hoosayso, aad maamulan karayso, adigu gaxaysan karayso. Kow, kaasi qof buu ahaa waxyaabaha uu ku xulan jiray madaxday ka mid ah. Wuxuu kale oo ku xulan jiray madaxda ninkani inuu yahay nin faamiligiisa ka tirsan, tusaale in ninka inantiisa qaba, ninka reerkiisa la xidhiidhka ah, ninka uu aamini karo. Ragga noocaas oo kale ah buu xulan jiray. Waxaa tusaaladii ku soo qaadan karaa Morgan, Gani, raggii lamidka ahaa ol ilmo maxamed siyaad baray qabeen. Darajooyinka ugu sarsareeya iyo madaxda ugu sarsareeya ciidamana way ahaa. Waa kaartooyinka ugu fiican. Waxaan tusaale kale kugu soo qaadan karaa Cali Samatar, nin reer yar ka dhashay oo miskiin oo laysaan uu isleeyahay ushaada, nimaad ka dhiiban, nimaad ka qaadan karaysaa loo dhiibtaabo. Waxaasoo dhani waa proofman iyo caddayn. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo tallaabooyinka uu qaadaa waa zem kuwii oo kale weeya. Tusaalan ku siinaya, Cabdalle markuu xilka ka qaaday, Cabdalle inaadeertii buu magacaabay. Hadeega inaadeertiina waa tuma, waa gabadh xaasa oo marwa oo sharaf inaga mudan, laakiin waxaa qaba Farmaajo inaadeerkii. Adeega Farmaajo inaadeerkii waa qaba. Pointiga loo magacaabay waa maxay? Dee waa inay dumeeshi tahay, hadeeg, oo siyaasadda reerka fulinayso, xaggan kalena waa inay reer kale metelayso oo aan reerkii kale la odhanaynin xilmahayo. Xilkii waad naga qaadayo, dee cid kale aad u dhiibtay, ilaan Soomaalida caqligeed aynu garanaynaa. Iswada gaarsiiya barnaamijka. Waxaa dhacay markaa Cabdalle jirdil baa lagu sameeyey, xafiiskiisa la weeraray, sharaftiisa meel lagaga dhacay, wax dembiya oo lagu cadeeyey inuu galayna ma jirto, maxkamad loo gudbiyey ma jirto. Marka intaa maraysay isagu wuu dacwooday. Wuxuu ku dacwooday waxyaabo factis oo uu yidhi caddayntoodan hayaa, meeshanna waxaa ka shaqaysta oo iminka shaqadaydii la wareegay xubno ka tirsan saraakiisha sarsare ee Al-Shabaab. Waa isagu caddayntuu miiska soo dhigay. Xubno ka tirsan saraakiisha sarsare ee Al-Shabaab ayaa shaqadaydii la wareegay oo waxa weeye lagu wareejiyey. La yaab bay noqoto. Ninkani waa sarkeel, waa nin intaasoo dhan dowladda usoo shaqaynayay, waa nisa, sirtii qaranka oo dhan buu gacanta ku hayaa. Wuxuuba soo bandhigay oo sheegay in Al-Shabaab ay dowladda xiriir la leedahay oo saraakiisha la shaqeeyay isagu uu caddaynayo oo hayo. Haddaba la fiirsada caqliga, isla maalintii uu sidaa ugu dhawaaqay in uu hayo sirta noocaasa, saraakiishan la magacaabayna ay yihiin xubnihii ugu sarsareeyey Al-Shabaab taakuleyn jiray, caddayntoodana uu soo bandhigayo, codsigaana ama dacwadda galkeedana uu u gudbistay maxkamadda, maxkamadda ciidamada qaranka ee waxa weeye Soomaaliya leedahay. Farmaajo oo jooga markaa meesha la yidhaahdo China, haddaba dhegaysta, farmaajo oo China jooga, China
ayaa loo sheegay oo telefoonka lagala hadlay, farmaajo hee, ninkii fahdiyeesiin hee, sirtiisii hee, ninkii cabdalle hee, wuxuu yidhi hee, dabadan keenaya waxba ma reebayo, wax allaale waxaan reebaya ma, ya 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 farmaajo ma sugin xitaa intuu dalka imanayo ee twitterku markiiba ku qoray cabdalla cabdalle ee xilkii waanu ka qaadnay sarkaalnimadii ee ciidamada waanu ka saarnay kadib markaanu aragnay cabasho naloo soo gudbiyey abbaba waxa weeyaan waxaanu nidhi bal twitterka farmaajana eega fariinta uu soo dhigay isagoo jooga meesha la yidhaahdo benjiin benjiin buu joogay markaa luuqadda afka chiniiska xilliyada kulamadaas oo kale lagu jiro waxaa la yidhahdaa nishanti kauma nishanti kauma isagu ma yaqaano oo xagga jaynaha badow uu ka yahay laakiin aniga in badan jayna joogay waan ka caawin lahaa waxyaabo badan haddii uu baahnaa markii inuu noqdo oo kale oo uu leeyahay safar deg dega iminka ii rara hadda saacaddan aynu joogno dalkii baa qulub ku jire al-shabaab baa na fashilinaysee ii rara odaygu malaha wuxuu kula hadlana uu garan waayay subxaanaka yaa cadiim marka waxaa dhacday waxay ahayd degdega noocaasa madaxweynuhu wuxuu xukumay wixii adeerkii uu soo dhiibay xukun allaale iyo xukun uu mariyey ma jirto taliye ama derejo marka laga qaadayo nin ciidana la ruqsaynayo waa in maxkamad loo gudbiyo waa inuu isagu looyar qabsado waa inuu isdifaaco waa in dabadeetana looyarkaasi uu soo maxkamadaasi ay go-aanka gaadho marka ay maxkamadaasi go-aanka gaadho kadib isdifaacidiisa loo ogolaado kadib dembiga lagu eedaynayo la arko kadib ayuunba lagu qanci karaa waxa meeshaa ka soo baxay inay sharci tahay iyo inaanay ahayn laakiin waxaan idin tusayaa afar tusaalaan idin tusayaa afarta tusaale waxaan kaga jawaabayaa farmaajo sharci ma adeegsadaa oo maamulka dowladda uu madaxda u yahay sharci ma u adeegsadaa mise marka horeba sharci ma adeegsado waa inay soomaalidu fahanto haddaynu nidhaahno meel ambiye oo limbambiye ka baadhaya oo aan foostooyin soo dul dhigaya oo aan waxaweeye tayuubiye usoo qaadanaya dee waa waali innagii baa bilaa caqli noqonayn haddaba si aynu caqligeenna ugu xisaabtanno farmaajo marka hore sharci ma adeegsada farmaajo wuxuu weeraray guriga cabdiraxmaan cabdishakuur wuxuu ku dilay lix qof oo gabadh uurliya ku jirto xukunka isagaa fuliyey maxkamadu waaran usoo jartay ma jirin cid amartay ma jirin meel laga soo ansixiyey ma jirin lama odhanin dembiga noocaasa baanu ku haysanaa dembigii lagu soo eedeeyeyna laguma caddaynin waa qodobkii koowaad ee aan idin leeyahay sharci ma adeegsadaa farmaajo mise sharciba ma adeegsado waa qodob taas qodobka labaad ee aan idiin raacinaya waxa weeye guriga cabdi qaybdiid baa la galay islaan suuli ku jirtaa loogu dhacay lama eeginoo xitaa laguma gargaraacinoo eedda naga fur lama odhanee albaabkaa lagu jebiyey xurmadeedii sharafteedii karaamadeedii iyo ninka madaxda ah ee waxaweeye soomaaliya oo dhan senatorka u ah ee sharafta noocaasa leh halkaa wixii kaga dhacay hadday wax sharciya ahayd iyo hadday sharci darro ahayd midnaba maxkamad le lama tegin waaran looma soo jarin lama odhanin waar qofkan xuquuqdiisii meeday inuu sharci adeegsaday iyo inuu sharci darro marka horeba ku shaqeeyo hadda soomaalidu qodobadaa markay dib u eegto waxay odhanaysaa ciise riyoole malaa runbuu idiin sheega ama waa beenawaas ninka neceb oo iska eedaynaya oo iska eryanaya oo wax kale uu sheega waayey qodobkaan idinku daraya waxa weeye cabdalle xilka markii laga tuuray waxaa loogu daray in sarkaalnimadii iyo xubinnimadiina laga saaray la ruqseeyey labadooduba waxay ahaayeen sifo sharciga aan waafaqsanayn xilka waxaa ka qaaday oo waraaqda xilka qaadistaa soo saaray cabdilaahi kulane cabdilaahi kulane jiis ma reexaan waa inanka neeraska ayaan idiin sheegayo ee ka yimi maraykanka ee yaqaanay sida dadka loo dhayo cabdilaahi kulane waa inanka xoghaynta xafiiska ee taliyaha buu ahaa shaqadiisu waxay ahayd taliyaha waraaqda ka qaad taliya ku-xigeenka u gee taliyaha ka qaad waraaqda xafiiska kale wasaaradda gee intaasay ahayd shaqada loogu talagalay wax la yihahdo xoghayn weliba xoghaynta badanaa waxaa laga dhigaa hablah u fiirsada hay-adaha u fiirsada xafiisyada dawliga u fiirsada meel walba adduunweynahoo dhani waxay isla aqoonsan yihiin ama isla garowsan yihiin xoghaynta inay dumarku ku wacayiin waayo way shaqo badan yihiin ma daalaan waa dad shaqo hawlkara waa dad la diri karo oo la odhan karo waxaa soo samee
adeeg laakiin ninku wuu adeeg yahay. haddaad ku tidhaahdo maxaad waxaas waxa laga yaabaa inuu ficiltan bilaabo shaqooyin badan oo rag iyo dumarku ay ku kala jaban yihiin baa jira. cabdilaahi boosishinkaasuu joogay, cabdilaahi kulane jiis ma reexaan, wuxuu joogay boosishinka noocaasa. laakiin boosishinkiisan dadku waxay u arkayeen inuu yar yahay, baawarka meesha lagu maamulona isagaa lahaa. tusaale yar ayaan taariikh beri hore wax dhacay idinku soo qaadanaya. had iyo jeer waxaa fiican inaad bal dadka isugu xidho waxa maanta jooga iyo wixii hore u jiri jiray. xilligii dowladdii kacaankii maxamed siyaad barey jirtay ayaa niman iska masaakiina oo garabkooda ka xamaasha oo reer muqdisho ayaa waxay ka xoogsan jireen dekedda. dekedda markay ka xoogsan jireen, maalin walba subaxday galaan, casarkiina iyagoo dhididay oo soo shaqaystay oo de lacagtiisii sita ayuu soo rawixi jiray oo halkaasay soo mari jireen. dekedda barxaddeeda horey waxay ku soo dhaafi jireen niman dhallinyaro ah oo labisan oo aan muqdisho u dhalanin oo waxa weeye xarragoonaya oo dhexda iska wada xidhay oo iska sheekaysanaya oo shaah caddaysa intay halkaa lugahaysa saarteen iska cabeeya walba iska fadhiya meesha ee bilaa camalka. inanku ina naxariis miidhana buu aayo nimankii intuu ku baydhay buu yidhi walaal boosas badan baa ka bannaan dekedda, boosas badan oo shaqaa ka bannaane kaalaya oo shaqaysta. markaa wuxuu doonayay dadkan soomaaliyeed ee meesha iska farfadhiya inay shaqaystaan. nimankii intay inankii salaa u eegeen bay ku yaadeen haahaa miyaad soo shaqaysay iminka, waabad soo shaqaysayba ahay, markaad shaqayso lacagtu halkay ku dhacaysaa, halkay tegi. markaad soo shaqayso raalliga ahaada, markaad soo shaqayso lacagtu halkee bay tegaysaa bay ku yidhaahdeen. lacagtan aad soo qaadatay ee aad soo xoogsatay ee aad soo xamaalatay marka aad soo shaqayso halkay tegaysaa, waa su-aashay weydiiyeen. inankii markaa wuu wareerayo wuu yaabayo wuxuu is yidhi warniyow maxaa dhacay, nimankii aad talada u haysay ee aad lahayd ha shaqaystaan waa maxay waxaan kaaga yimi? haddaba la fiirso, waxay yidhaahdeen intay darajooyinkoodii la soo baxeen kaadharkoodii ay dhigahaa ayay tuseen bay ku yidhahdeen nimankan baanu nahay, waa saraakiil shoo nimanku, waa saraakiil mareexaana oo sanka ka hadlaya oo adeerkood dowladda haysto oo aan aqoonin shaqo iyo shaqo la-aan iyo dadku duruuf ay ku jiraan midnaba, ee garanaya wasaaradda maaliyadda taga ka soo qaata halkan fadhiista ku shaaha tan kale sameeya, dabadeetana baawarkooda ay u muujinayaan dadka, baawarka ay leeyihiin ay dadka u muujinayaan. tusaalaha waxaan ugu soo qaadanayaa ninkan jiis ma reexaan, darajada uu ku joogaa iminka waa taasoo kale, darajada uu ku joogaa waa taasoo kale. fahad yaasiin waa kuma bal in yar waxaad eegtaan fahad yaasiin iyo al-shabaab xidhiidhka ka dhexeeya. fahad yaasiin shaqsiyadiisa ku gafi mayno, waa nin soomaaliyeed, waa shaqsi xaq u leh in la magacaabo, inaan la magacaabin. waa nin waxa weeyaan wadaada oo al-ittixaad ahaa 1990-kii al-ittixaadkii koonfurta soomaaliya ka jiray, raggii ka qayb qaatay ee weliba dagaalada culculus ee diinta a galay buu kow ka ahaa. wuxuu kow ka ahaa raggii maxaakiimta aasaaskeedii ka qayb qaatay, weliba hogaamiyeyaasha dagaalada galay ka mid ahaa. wuxuu tegay Nairobi, wuxuu markii dambena uga sii gudbay meesha la yihaahdo waxa weeyaan Qatar. wuxuu soo helay shaqo ah dadku ma yaqaanaan, dadka soomaaliyeed ma yaqaanaan, ilaa iminka ma yaqaanaan dadka soomaaliyeed. laakiin waynu sheegaynaa soo baadha isaga laftigiisu markuu maqlo inuu qoslo baa laga yaabaa, dad badan oo aan ogeyn, waayo uu qariyaa badanka, dadkuna ma oga. dadku shaqaday u yaqaaneen waa inuu wariye Aljaziira ka tirsan ahaa adeega, laakiin shaqo kale uga hooseysay dadku ma oga. waa xubin firinfircoon oo ka tirsan sirdoonka Qatar, ilaa iyo iminka waa xubin firinfircoon oo ka tirsan sirdoonka waddanka Qatar la yidhaahdo. xaqiiqda markaynu sheegno ilaa iyo hadda aynu joogno uu ka tirsan yahay. sababaha uu ku galayna kow waa ururadii al-ittixaad iyo maxaakiimta ee uu ka mid ahaa iyo xidhiidhadii ay Qatar la lahaayeen, maadaama ay Qatar fangarayso urur kasta oo islaamiya, ama xagjir ha noqdo ama yaanu noqoni, urur kasta oo islaamiya maadaama ay Qatar tahay hay-adaha fangaraysa. xidhiidhka koowaad barta uu ka soo bilaabay iyo weliba soomaalidii ka gacan qabatay baan idiin tirinayaa, hebel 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 hebel. waxaygu waa wax cad oo aan soo baadhay, haddaan maanta maxkamada kula galna aniga iyo fahad yaasiinna aan barixi karayo caddayntoodii wadahay. waxaan haddaba ujeeda iyo hadaf uga socdaa anoo idiin dhammaystiri doono balstebiskaas iyo siday ku socdeen.
ninka la yidhaahdo fahad waxaa lagu eedeeyey caddaynteediina la hayaa oo uu cabdalle maxkamadda galkiisa dacwadeed ee uu ka furtay ku caddeeyey inuu hayo caddayn taabasho ah, mid aan tuhun ahayn taabasho ah, oo ah ninkani inuu xidhiidh la leeyahay Al-Shabaab la shaqeeyey caddaynteediina la hayo, iyada oo fiidiyowa iyo iyada oo caadiyaba, iyadoo maqala iyo iyadoo muuqaalaba, xidhiidhkii dhex maray isaga iyo saraakiisha Al-Shabaab ee sare, taakulooyinkii uu ka geystay iyo goobihii uu kula kulmay intuba iyaga oo cad in la soo bandhigo. Si aan taa loo soo bandhigin ayaa laba sababoodba markiiba laba agshin la sameeyey, laba agshin oo degdega baa la sameeyey. Kow, in liiska saraakiisha ee nisa laga tuuro, in la rusqeeyo, iyo in amar lagu bixiyo inaanu dalka ka dhoofi karin, dalka inaanu ka dhoofi karin, in amar lagu bixiyo. No problem in shaqadii laga eriyey, no problem in waxa weeyaan la rusqeeyey oo sarkaalnimadii ciidanka laga saaray, laakiin dhibtu waxa weeye sababta loo yidhi waddanka kama bixi karo maxay tahay? Waa inaad aad u fahanto sababta loo yidhi waddanka kama bixi karo maxay tahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur bil bay xayiraadi saarnayd oo la yidhi waddanka kama bixi karo, laakiin maxkamad buu ka soo baxay go'aankaas, maxkamad qararaca ayuu ka soo baxay. Kani xaguu ka soo baxay waraaqdii waan idin tusayaa, halkana waan soo dhigayaa, waa waraaqda saaka ee ribootka Muqdisho laga soo saaray. Waraaqda waxaa ku saxeexan Cabdilaahi Kulane weli jiis mareexaan baa waraaqda ku saxeexan. Hadda baru fiirsada, waa inankii neeraska ahaa ee ka yimi Maraykanka ee dhihi jiray nabarada caabuqay iyo dadka xanuunsanaya, midda kale dhakhaatiirta u geygeyn jiray sharoobooyinka, kiniinada kala duwan, iyo waxyaabaha noocaasa. Waxaan idinku yar daladayaa sheeke yar oo macaan. Beesha badownimada leeda aad bay u fool xunta. Nin reer miyiga oo ogaadeena oo reerkana badownimada lagu xantaayay iska yara jaahile ayaa xanuunsaday. Muu xanuunsan ee gaari baa la dhacay isagoo waddo maraya, gaari baa la dhacay. Dabadeetana wuu miyir beelay. Markuu miyir beelay ayaa lagu soo qaaday gaari oo dhakhtar baa la keenay. Ninkani nin weligii dhakhtar arkay maaha. Magaaladii Jigjigaa la keenay, magaaladii Jigjigaa dhakhtar la jiifiyey, indhuhun buu kala qaaday mar keliya. Dabadeetana wuxuu arkay meel cad oo gidaarku cad yahay, wuxuu arkay go'cad oo go'an uu huwan yahay caddaan yahay, wuxuu arkay maryo cadcad oo uu xidhan yahay, ilan waa qof dhaawace maryo wada cadcad oo loo xidhay. Wuu naxay oo hareeruhu eegay. Markaa shaw ninkani wuxuu sheeke ku maqli jiray aakhira marka la tago, dadka sheekada reer miyiga wada aragteen marka iska sheekaysanaya, aakhira marka la tago ama jannaad geli ama naar, jannadu waa meel wacan, wax waliba waa cad yihiin, wax waliba waa noocan. Dabadeetana borgaraamkii uu maskaxda ku haystay iyo halkan uu joogo ayaa isu qaban waayey. Markaasuu hambeebreyntu booday ayuu ninkii ku xigay oo sariirta ku xigay buu ku yidhi, waryaahe waryaahe, war meeshan aynu joognaa waa xaggee. Hadda bal yaro yara fiirsada barnaamijka sheerta taabta, sheergarey oo dadka gaarsiiya barnaamijka, waryaahe war bal wuxuu yidhi, waryaahe meeshan aynu joognaa waa xaggee, halkaynu joognaa buu ku yidhi. Shawkan sariirta ku xiga jiifa waa jiriyo uu yara fahm, wuxuu ku yidhi war nambarkaaga adkaysa buu ku yidhi, aakhire la joogaa, aakhire nambarkaaga adkaysa walaal, ya aakhira ha. Intuu madaxa ruxay ayuu wuxuu yidhi, aalata. Markaa waa murugaysan yahay inuu dhintay, wuu isogaaday inuu dhintay, markaa wuu isogaaday. Dabadeetana waxaa soo dulmaray neeras cadcad oo maryo cadcad sita oo waxa weeyaan waraaqo cadcad sita oo wixii waliba cadcad yihiin. Dabadeetana neeraskii buu ka naxay, wuxuu isiri, talow kuwani maxay kugu samayn doonaan? Dabadeetana ninkii buu haddana weydiiye, wuxuu ku yidhi, war kuwani maxay ahaayeen? Wuxuu yidhi, war waa malaa'igtii ku kala xisaabinaysay, way ku kala xisaabinayaan, iska sug. Wuxuu arkay markaa dadkii iyagoo wuxuu qorqoraya qalin iyo buug bay sitaan, waxay u qorayaan kiniinada, kani noocan uu baahan yahay, kan kale noocan uu baahan yahay, kan wuu rumaystay. Taana wuxuu yidhi, wallaahi waa taas oo la isqoraya, hadda la isxisaabinaya buu yidhi. Barnaamijka sheerta taabta eeg, weligiin ha soo qosdina unu hanayegine gaarsiiya dadka. Dabadeetana waxaa dhacay intaasi markay socotay, ninkii badowga ahaa in yar kadib baa loo yimi, waa loo qoray waraaqdii, waraaqdii baa loo qoray. Isagu waxna ma qoro, waxna ma akhriyo. Ninkii ku xigay buu tago, wuxuu ku yidhi, war walaale bal hadda ii sheeg aniga maxay ii qoreen, waa kii markii horeba waalayay. Intuu sidaa u eegay madaxa isqabtay buu, laa ilaaha illa,
war markaad ifkii joogtay maxaad samayn jirtay. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان والعذاب تعلق وقرا عذاب ماشى لقو قرا وعذاب تبي نك يحنو سنة يداوع هاي كني نظا ماشى لوجي يداوده مركلي أنت إنرجي كشيء أيوة الباب كشيرة هو بليا قبطة دبوا وطني نايرس كي واد دبوا أرضي عيد ولي بات دبوا أرضي مجالدي تشي تشيقودن بات دبوا عرطي إساقو مركاو لقو قايلنا يا أنتو أرضي إلا عن قلبي تهرق قيرو ilaan qalbi taare gaado ayuu ku qeylinaya moqt dabadeetana ninkii dadkii eriyanayay saas uu eegaya marba oo 5 na wuu sii gelinaya markii dambaal la soo qabta intaan la qaban in yar ka hor markii lagu soo dhawaa ayaa eriyadu ku calaacayay waxa kamid aha war ma malaa'igta cadaabta caga kaga dheereeyaysaa buu ma malaa'igta cadaabta ayad caga kaga dheereeyaysaa isagii baa ku calaacalaya moqt waa la soo qabtay waxa lagu soo celiyay jeelkii ee dhaqtarkii barti baa la jiifiyay kiniinadiisi baa dib loo sii dibeen ugu soo noqonaynaa ee halka markay inuu yara joojino ninkaasi badaw iyo ogaadeen buu ninkan neeraska ayaad arkaysaan shaqada uu qaban jiray waxa weeye Cabdullaahi Kulaane ama jiis mareexaan shaqada uu qaban jiray waa inuu nabarada iyo caabuqyada dhayo wuxuu la shaqayn jiray hablo badan oo cadaan had iyo jeer neeraska waxaa la baraa dumarka aad ugu fiican waayo dumarku way naxariis badan yihiin shaqadani waa shaqadoodii qof xanuunsanayo wax weeyaan laga yaabaa inuu serious yahay ayaa wax u baahan kara gabadhu way beer jilicsan tahay markii way ku soo way u qabanaysaa shaqada u baahan laakiin ninku waxa laga yaabaa inaanu haahay sida dumarka aanu ula mid noqon Cabdullaahi sheekadaas uu ka shaqeyn jiray shaqadiisuna taas ahayd markii uu Soomaaliya yimi campaign-kii faraha badnaa oo farmaajo u soo galay iyo dhalinyaradii mareexaanka ee lacagaha badan ka soo ururiyay iyo dadaalkii faraha badnaa ee uu sameeyay waxay dhaxal siisay isaga oo xog hayna oo shaqadiisu tahay inuu waraaqaha qaado inuu ka awood bato nin kasta oo mas'uul ah dawladda mas'uuladeeda ugu sarsareysaana ay iska eegaan oo yiraahdaan Cabdullaahi miyuu ogyahay Cabdullaahi miyuu ogyahay Cabdullaahi adeeg xaqiiqatan nin baa aniga iigu dhaartay nin xilibaanaba wuxuu iigu dhaartay oo la iigu maray wasiir baan xafiiskiisa ugu tagay wiil wiil anoo nin shaqo uga doonaya wasiirkii wuxuu ii diray buu yiri Cabdullaahi wallahi been idin sheegi maayo weehe wasiirkii Cabdullaahi buu ii diray Cabdullaahi beriga ma aqoon buu yiri waan la yaabana waxaan war Cabdullaahi goonay xafiiskee buu haystaa Cabdullaahi gaas waxa lay buu yiri waa agaasi waxa weeyaan xoghaynta he agaasimaha he nisa ama taliyaha ciidamada nisa ya ma xoghayntaan u tagaa ha dee anigu nisa shaqo ka dooni maayee anigu nisa shaqo kama doonayo walaalay wasaaraddaasan shaqo ka doonayaa dee ma isaga soo mar isaga kaaga soo dhameynaya ee baash marka sheekada meesha ka socota waa taa sheekada meesha ka socota waa taa wey waa cayn iyo jiim dib la isugu celiyay waxay soo baxayaana Soomaalidu baa micnaynaysa Soomaalidu baa micnaynaysa idinkan doonayaa inaan micnaysaan anigu idin micnayn maayo idinkan doonayaa inaan micnaysaan okay sheekada markaynu ku sii soconno waraaqda uu qortay general Cabdalla Cabdalla Maxamed waxay ahayd inuu cadeyn buuxda oo video iyo nooc walba le uu hayo saraakiisha ugu sarsareysa ee Al-Shabaab iyo ninka leeyahay Fahad Yasiin inay xiriir toos ah leeyihiin si aan cadeynta loo soo bandhigin si sheekada loo joojiyo si aan meesha ceebi uga dhicin isla markiiba waa ta sababtay in xilka laga tuuro liiska sarkaalnimadana laga saaro waraaqna la qoro oo Cabdullaahi Kulaane intuu waraaq degdeg ah qoro uu yiraahdo kama dhoofi karo wadanka saaka hadaba maxaa dhacay saaka subaxnimadii hore markii ilaaladiisi laga gixiyay Cabdalle markii wax walba lagu sameeyay dee isaga laftigiisu halkii sayidkii buu ka fakarayo wuxuu yiri adiguba aqlaad leedahay carar maxaa dhaama war intaan lagu dilin mar hadii xilkii lagaa dhigay hadeeg mar hadii xilkii lagaa dhigay dacwadiina laga joojiyay baashina sidan noqotay dee shabaabtana lagu soo adeegsanayaa intaan lagu dilin dalka iskaga bax hadeega saaka markuu u diyaar ahaa inuu airport-ka tago ee waxa weeyaan uu xafiiskiisii fariisay ee uu waxa weeyaan ee xafiiskiisa idi ka gooso ee waxa weeyaan tigirkiisi bixida ahaa ama outkii uu kaga baxayay dalka waraaq baa loo soo saaray haye waraaqdan akhristay baa lagu yiri xaji waraaqdii buu qaaday wuu akhristay waraaqda waxaa ku qoran in Cabdalle aanu dalka ka bixi karin maantayna soo baxday isla maanta hadda ayay soo baxday Cabdalle aanu dalka kama bixi karo weeyahay
cabdalla wuu yaabay oo waraaqda uu yaa saas uu soo eegayo waraaqda waxaa ku saxeexan halka ugu hooseysa kaga saxeexan cabdillaahi kulane warbal hadda sheekadaa dhegaysta cabdillaahi kulane ayaa waraaqda ku saxeexan oo cabdillaahi kulane waa kuma waa inankaan idiin sheegayay oo titlkiisa muxuu yahay waa ninka dalka cidda ka baxaysa iyo cidda soo gelaysa amraya dalka cidda ka baxaysa iyo cidda soo gelaysa waxaa amraya waa cabdillaahi kulane subxaanaka yaa cadiib hadda markuu neeras buu ahaa markuu maraykanka joogay ilaahay maqaadiirtiisa waa noocaas oo kale ilaahay markuu wax ku siinayo inaad anigayga lifeka ka hadlaya maqaad arkaysaan ayaa mar keliya amarra bixin karaa waa markuu ilaahay wax ku siinayo amaran allah ka bixin karaa mar keliya hadduu iminka farmaajo adeerka iyo halka cabdillaahi ku jiro dee anoo bartan fadhiyaan allah farmaajoy hee mid baa kumanka igu soo caayay maanta maanta mid baa kumanka igu soo caayay oo laaya imisa markiiba shaqo wacan laga qaban lahaa shaqo qaran sidaad u cayday ninka dowladda difaacayay ninka dowladda difaacayay ee dalka dhan u shaqaynaya energiga ku bixinaya maalin walba xiiqaya sidee u cayday kiis bay noqon lahayd laakiin iminka kiis ii noqon mayso hadda saacaddaynu joogno wax kiisoo ay ii noqonaysaa ma jirto iska kaycaaya waxaad doontaan iska dhaha waa miskiinkaa yar waxa weeyaan idinku iska wata hawshiin ha isna hawshiisunbuu wadanaya that's the point isaguna hawshiisu wadanaya okay cabdillaahi kulane inta uu sameeyey haddaba waa intaa awoodda inta uu ku yeeshayna waa intaa haddaba maxaa soo socda soomaaliya waan idiin sii sheegaya waxa soo socda toddobaadkanna waad arki doontaa ama ciisiriyola beenaalo noqon oo baraha bulshada iskaga bixi ama taan idiin sheegayaa dhab noqon barnaamijkanisa sii gaadhsiiya cabdalle waxaa laga soo casumay xarunta geeska afrika ugu weyn ee sirdoonka reer galbeedku ay ku leeyihiin jabuuti maantana wuxuu ku sugan yahay hadda saacadda aynu joogno wuxuu ku sugan yahay xaruntaas eribodka muqdishona wuxuu kaga soo baxay xoog iyo awood iyo reernimadiisa barya kagama soo bixin been idiin sheegi maayo xoog iyo awood iyo reernimadiisu kaga soo baxay soomaaliya ta ka shaqaysaana waa taa dowladda farmaajotay adeegsataa waa taa soomaalida kalena ninkii awood lihina waa isa soo saari kii aan awood lahaynina wuu iska seexan dee kii kalena ilaahay iyo xaalkiisa alle iyo xaalkiisa ha inagu waa u duceynaynaa kuma diganaynee waa u duceynaynaa waxaynu odhanaynaa ilaahii inaadeer bilaa caleeg laangaabka kaa dhigay markii hore a ilaahay in laangaabka kaa dhigay baa horta annagu dembi kuma lihine laakiin waa kula dadaalaynaa waa kula dadaalaynaa wax kale aanu samayna garan mayno ha waayo sabab yar baan idin tusayaa soomaalidu inay kale awood badan tahay baan idin tusayaa waan dul istaagi doonaa soomaalidu inay kale awood badan tahay baan idin tusayaa cabdiraxmaan cabdishakuur baa la xidhay gurigiisaa lagu dad lagu leeyay magaalada muqdisho way kala xidhantay dem maalin keliya bay kala xidhantay dabadeetana farmaajo inuu baryootamo oo yidhaahdo haddaan soo daynayaa haddaan sidan samaynayaa bay gaadhi cabdiqaybdiid baa la xidhay farmaajo twitterkiisa wuxuu ku soo qoray markiiba wallaahi billaahi ciidamada waxay ahaayeen ciidamadii imaaraadka wallaahi wallaahi ciidamada anigu shaqo kuma lahayn wuu kasii digayay wuxuu kasii digayay in la yidhaahdo farmaajoy matanaad tii hore ku dartay buu kasii digayay subxaanaka yaa cadi haddaba leega cabdallah iminka laysyidhi ka hor istaaga bal inuu baxo inaan yaroo jiis mareexaan leedaa soo qorqoray waraaq haddaba leega afar iyo afartan xildhibaan oo aan magacyadooda idiin tirin doono ayaa eribodka mar keliya isku soo shubay waraaqda ayaa qoray bay yidhahdeen keena haye waa tan tan baa ahaa waa laga jeexjeexay qunyar weliba cctvgii kasoo duubayna waan soo diyaarinaya halkaan soo dhigaya beridhow haba laysku ceeboob a haba laysku ceeboob ninkii awood uu leeyahay buu kaga baxay olredi meesha sharci soomaaliya ka shaqaynayaana ma jiro markii horena awood baa xilka lagaga qaaday intaba eega markii hore awood mareexaan baa xilka lagaga qaaday wax kale lagagama qaado awood mareexaan baa lagaga qaaday isaguna awood uu leeyahay buu dalka kaga soo dhoofa daasiid marka waa ninkii awood lahow awooddaada adeegso ninkii aan awood lahayn owna dee adeer iska seexo inaan cadcado oo miskiina aad baan uga xumaado maalin dhaweyto guddoomiye degmo aha ilmaadan eelbal eega guddoomiye degmo ayuu ahaa inaan yaroo miskiina buu ahaa wallahi waan ka naxay wejigiisa dabeetana waa kii farmaajo ninka khayre waa shaydaan khayre dadka wuu isdhaafiyaa waa kii yidhi musuq maasuq aynu la dagaalamaynaa waynu xidhxidhaynaa wixii musuq maasuq sameeyey dhammaantoodba dowladdu musuq maasuq inankii yaraa ee cadcadka ahaa wuxuu is yidhi wallaahi dowladdu waa fiican tahay mar hadday xidhxidhayso ee waxa weeyaan musuq maasuqa waa inaad waxa weeye bahalayso inankii maxaa ku dhacay
inanka waa ka shirka jiraa ayad qabtay yidhi musuqmaasuqu waa kan bartan uu ku jiraa hey arka arka hadda isagu musuqmaasuqu dadka u sheegay laba minid kadib inankii jeelka lagu tuura ilaa iminkana xitaa qof yidhaahda free facebook xitaa kuma arag meel kale iska daayo xitaa facebook qof free yidhaahda wallaahi inaanan ku aragay bilaa marka dulmiga soomaalidu ay isku haysaa horta waa ka tusaale intaan uga jeeda waa inta dulmiga ay soomaalidu isku haysaa waka reer waliba reerka uu ka awood badan yahay wuu ka xoog badan yahay wuu ka siyaasad badan yahay wuu ka fiican yahay wuu ka karti wacan yahay ninka maalintaa xilka hayaana wuxuu u adeegaa boosishinka reernimadiisa waa caqliga soomaalida waxaan hadaba intaa yaro raacinayaa nimanka xildhibaanada direed sheegta ee marfishyada muqdisho ku qayla ee lacagta ku qaata inay dad u shaqeeyaan ama u adeegaan ee hoteelada seexda ee jasiira iyo meel heblaayo kale iyo halkan kale seexda ee la wada yaqaano ee lagu shaqaysta ee ku shubada afkeerta reeraha kale ku shaqeeya afkeerta reeraha kale ku shaqeeya saddex qodobba iyaga isugu dhacay bal dhegaysta si wacan u dhegaysta ilmaada reyaal gaarsiiya ilaahay baan idinku dheeriyay ilaahay baan idinku dheeriyay gaarsiiya kolleybaa qaar daawanaya way jireen qaar badan oanu saaxiib ka nahay barteen baa jira way daawan doona laakiin usii sheergareeya si ay xildhibaanada kalena u arkaan ee soomaaliyeed waayo meesha waxaa isugu yimi baarqabo miidhan reer waliba baarqabkiisiibuu soo saara soomaalidana waynu naqaanaayo sida loo kala eftahansan yahay sida loo kala raganimo badan yahay ayay usoo kala xulaan ragga sidaan wallaahi ninkana cadkeenna inoo soo dhicin karaya hadda eega imaadare annaga waxaa nalaga soo xula labadii waxaa nalaga soo xulay intii ugu liidatay wallaahi bilaah intii ugu liidatay ayaa nalaga soo xula dee cidiba ma soo xuline waa dad iyagu soo shaqo tegay oo badankooda horta iska yimi anna imi hadda baleega anna weykan sheekaday ku yimaadeen intaase cilladda jirtayna waxaad waxaa la yidhi konton qof soo urursada dabadeetana konton abgaala miyaan waayayaa iyo aday saaq baa noo muqdisho jooga miyaan waayayeelama idinku dheeriya haddaan idinku yimaada abgaalay muqdisho waarsaba i hiilin maysaan maalintaa haddaan muqdisho ifanba idinku yimaado danka yeesho konton abgaala oo yidhaahda war isaaq baa nahay la cidi idin garan mayso kamaradna laydinka duubi maaye dabeetana farta uni teego yidhahda ninkaas ha iska shaqaysto miyaa la waayaya lama waayayo kaartada ay adeegsadeen waa taa siday xildhibaanimada ku galeen bedenkooduna waa sidaa inta kale soo hadhay waa la mid waa damiirlaawayaashaasoo kale waxay shaqaan dhiigga dadka masaakiinta dabadeetana iyaga naftooda way dulman yihiin ee xildhibaanimadoodu sharaf ma lahaa golaha baarlamanku marka mowshin yimaado soomaaliya markuu mowshin yimaado waad aragteenoo waa la kala baayacaa xildhibaanada reer reer baa loo kala iibsadaa reer waliba wuxuu leeyahay ordod iyo nin u soo jara qiimaha iyo meel lagala tashado kuwa iyagu way bahdilan yihiin ma laha lacagtaa ma qaataan xildhibaanada hawiye waxay qaataan qiimaha ugu sarreeya run baan idiin sheegaya qiimaha ugu sarreeyay qaataan 5,000 baa lagu baayacaa marka mowshinku saa u bilaabmaba hebelow ha mid keliya loo imanaya hebelow inaadeer 5,000 qaado codkaaga unasi ilaahay baan kugu dheeriyay ma saasa ahaa waxaan adeer 5 qaadan maaye igadaa 5 maxay taraysaa wuuba isxariifinayaaba 5 buu diidaya haddaba leega waa loo sii kordhinayaa dalacaad ilaan qiimuhu halka hadduu ka bilaabmo sarun buu sii soconayaa wax hoos soo dhacaya ma jiraan ilaa iyo mowshinku xumaado oo dib u yara istaaga mooyaane ilaan wuxuu waa gorgortankii qaadkoo kale haddaba leega marka qaadku markuu baarixi soo noqonaya waa kan hoosu dhaca marka uu cusub yahayna salaa loo sii qaadaa qiimaha mar ka dambaysa dabadeetana xildhibaanada waxaa ku dhacay caqli xumo iyo cilmi darro iyo tamar darnaan iyo raganimo la-aan baa ku dhacday lacagtaa mowshinada way ka qadeen oo ma qaataan sababtay u qaadan waayeenna waxa weeye 4 waxaa gaxaysta ma jeerteen oo waxaa la soo hadlaa cabdiweli gaaso ku yaada siyaasadda noocaasa fuliya waryaa siyaasadda noocaasa fuliya haa 4na waxaa gaxaysta waxa weeye khayre oo waa nimanka noocaasa oo iyaguna halkaasay maraan 4na waxaa gaxaysta farmaajo oo wuxuu ku yaadaa xilal baan idin siinayaa haa farmaajo iyo khayreba waxay ku harowsadeen xil adigu haa dee meelo dhowaan wasiirnimadeeda waa bannaanka wasiirnimadeed waa mana helaan wax allaaliya waxay heleen ma jirto inamadaasi waa inamada waa halkaana nagaga dulman way ku dulman yihiin baarlamanka dhexdooda ma kaftami karaan hadal ma odhan karaan ragga ay la joogaan la buruud maaha ilaa nin mateleed leh oo shacbi matelaya oo reerkiisii ku kalsoon yahay oo uu soo dirsaday iyo nin iska soo dhex fadhiistay oo aan aqooninba warxagaad ka timi garanay ninba ya sheeko yar baan idiin dhexgelinayaa sheergareeya barnaamijka haa had iyo jeer way fiican tahay qisooyinka taariikhiga ee dhacay in lagu yaro noqnoqdo
way fiican tahay si ay dadku wax badan u ogaadaan. Aada u sheergaray barnaamijka nin yara nacasa, nin yara nacasa ogaadeena de qolada ogaadeenu baa lagu xantaa baasha moogta soomaalida dhexdeeda marka la joogo qoladaasaa wixii wale wixii xunbaxaawaa leh way idinka maqlay. Maamadaasi waa maamaa jirta ayaa gabadh reer ka guursaday. Dabadeetana gabadhii markuu guursaday ayaa ninku nin iska yara wuxuu ahaa hambal buu ahaa, nin iska yara hambalaho reerka xididka aan xishmaynaynino waxba dee magaranaysaay. Laga yaabo islaantii sodooda ayadoo guriga joogto kijadaysa ka dhacayaayo markaasuu bariiskii oo dabka saaran intuu daboolka ka qaado wax weeye afka iska gelinayaayo sheekooyin adigu noocaasa uu ninku lahaa. Dabadeetana ninkii sheekadii nooca ahayd siday ahaydba islaantii baa yaabtay oo reerkii oo dhan baa yaabay. Ode ninkunba ayaama laga sheekaystay la yidhi war wax isuu yahay war miyuu weelan yahay war wee sidee shaw nin xayiraana baa markaa la dhashay inantano sheekadan la yaabano ninkan saa ugu fiirsanayo isle war qofku miyaanu qof caadi ahayn. Dee ninkina waa xidid oo wuxuu ku odhan karayaa ma jirta moogta xididkiina haddaanu wax xishmaynayn taasaa ugu daran. Marka aanu xididku wax xishmaynaynin taasaa ugu daran oo waxaad samaysay garamays xaggana ciilba kaahayo qofkiisaasaad u eegaysa adee xaggana waxaad isagiibaad ka fikiraysaa u leedahay war waxa maxaa ka siya sheerta daadeer sheerta taafta nimankii ogaadeen gaarsiiye inay dacaayaddu meel fiican marayso kuleyba ma hayaan waxay kaga jawaabeen. Dabadeetana waxaa dhacay taasi markay taa ahayd ninkii inanta la dhashay ee xididka ahaabaa u yimiyo wuxuu ku yidhi waryaa maansa yar buu tiriyey markaa maansa yaroo qurux badan buu tiriyey. Maansadii waxaan kasii xasuustaa maansadii walba ciday tahayba ma taqaanidee ma walba intaad sidaa ahaa intaad cududa sidaa u qabatay unbaad sidaa maka adugu waad iskaga dul dhacday una ciday tahayba ma taqaanidee mala hadday waad iskaga dul dhacday unbuu leeyahay moogtahay. Markaa shax bay wada ciyaarayaan raggii horena shaxdaasay isugu dhameyn jireen hadalka kanaan degay kanaan duunya furay kaninay doonoon hadda baleega saasay isugu dhameyn jireen hadalko dee hadalkan dhaaragtiga laysugu yidhaahdee war nacas baa tahay iyo war waad waalan tahay iyo war sida waxaa laysma odhan jirin waa laysu duur xuli jiray duur xul wax la yidhaahdo ayaa laysu marin jiray. Reegowgaas iyo seedigii sheekadii kala qabsatay baa qurux badnayd inaad dib u xasuusataan bay la tahay. Reegowgaas iyaga laftigoodu laba nin ogaadeen ba nimanka ogaadeen taariikh badan bay leeyihin taariikh aada u badan bay leeyihin yaa reegowgaas inan buu qabay oo reer buu inan ka qabay. Dabadeetana inanta waxay u jeerka waxay u joogtay inantiisan uu qabo mid ka yara yarooshow ka qurux badan oo ka shaxshax badan oo uu ma garanaysaayey taa ka helayba labada taasuu ka helayba. Dabadeetana raaga nin weyn buu ahaayo gabyaana wuu ahaa nin xigmad lena wuu ahaayo si allaale siduu ma garanaysaayey reerkii wax ugu sheego ayuu garan waayey. Odaygii sodog ahaabuu maalintii dambe shax la ciyaaray shax baa la wada ciyaaraya wuxuu yidhi saahidow qamaankii nan badan gobolba waa cayne haddaba leega qamaankii nan badan gamaanka hadda gamaanku ka hadlaya waa ku weeye habluhu sheegaya gamaankii nan badan gobolba waa cayne godkaasaan degi shacdu ciyaaraya moogta gobolba waa cayne qaar baan garmaamada la barin gaabisna u dhalane dhac godkaasaan degi qaar baan orodka badan aqoon adeeg qaar baan dee ma garanaysaa dheer dheeraynin qaar baan garmaamada la barin gaabisna u dhalane godkaana waa degi hadda shaxdii baa la ciyaaraya sheekadu shaxdaasay ku socotaa haddana waa laysu duur xulayaa waa raggii hore caqliga iyo maskaxda lahaa kuwan iminka maaha. Wuxuu wadaba u yidhi wuxuu kusoo gabagabaynayaa gamaankii nan badan gobolba waa cayne qaar baan garmaamada la barin gaabisna u dhalane qaar baan ka goor iyo ka goor godolka deynin ereyga uu socdaa waa intaa qaar baan ka goor iyo ka goor godolka deynin calaashaan qaar baa iska duqmaaho wixii la yidhaahdaba haye iska odhanaya oo iska soo fadhiya oo aan waxba diidin inanta waa caayay odaygu inanta waa caayay xaal in laga qaadaba ahayd laakiin may fahamsaneen baan u malaynayaa raggii allahu aclam qaar baan ka goor iyo ka goor godolka deynin markuu yidhi dee gabadha waxba ulama hadhin ha in gabaygu kaga xidhma bay ahayd taa. Odaygii adigu wuxuu sheekadii wadaba wuxuu odhanayaa gabax lagu shakaaliyow fardihii gaabi orodkiiye gabax lagu shakaaliyow fardihii gaabi orodkiiye walba go'aha noo goorsha go'aha noo doorsha calaashaan go'aha dhintaha buu leeyahayba meeshiiba uu ka saara ilaahayow may dhimata buu isleeyahay oo tan ka yar xigsiisan ha lagu siiyey hadhowte
may ku dhaafto gabay buu ku awaari waa gabay hadaba leega gabayga hadii jeer waxyaabaha gabayga lagu sameeyana way kacaan soomaalidu saas ay aaminsantahay waxay kuoranayaan hebel baa beriga ka sii gebiyey sheekada adar 250 iyo waxay sheekadan wax daawanayaa war billaahi calaykum bahalka sheerta taabta sheerta barta soomaaliyeed waxaanu idinka sheekeynaynaa waa qarnigii 19aad wixii dhacay iyo waxa maanta dhacay iyo waxa beri soo socda intaasaanu doonaynaa madaxa isugu keen gelinno bal eega waxaanu doonaynaa inaan xigmad idin ka maqnaayo idin tusno waxa awowiyaashiin sameen jireen oo maanta aydan aqoonin idin dhiibno waxa maanta joogana idin ku salayno hadaba xagee ka helaysaan inta aan ka gudbo cabdalle maanta wuxuu ku sugan yahay magaalada Jabuuti waxaanu kulan la leeyahay madaxda sirdoonka ee reer galbeedka ee xafiiskeeda ugu sarreeya bariga Afrika ay ku leeyihiin uu ku yaala Jabuuti waxaa barta lagu soo bandhigi doonaa fadeexad kasta oo Fahad Yasiin iyo Al-Shabaab dhex martay Soomaaliduna waxay xaqiiqsan doontaa in badan baa loo oran jiray Fahad shaqadaas uu qabtaa Fahad tan uu qabtaa Fahad tan kale uu qabtaa Fahad waa noocan Fahad waa kan ee fahadka uu yahay ee dhabta ah ay xaqiiqsanaysa farmaajo wuxuu hoosta ugu watana way ogaanaysa farmaajo wuxuu hoosta ugu wato iyadana way ogaanaysa farmaajo Soomaalidu inda weeyto madaxweynaba uma yaqoonin run baan idin sheegay bal meel kasto Soomaalidu ka sheekaysanaysa eega waxay ku leeyihiin fahad baa dalka ka taliya dalka dalka fahad baa maamula dalka noocan dal war hada fahad xilba ma hayn iman kun baa loo magacaabay agaasimi agaasimi ku xigeen laakiin xilba ma haynin madaxweynaha chiefo ah madaxweynaha chiefo ma taqaanaan sheekada ma garanaysaan madaxweynaha chiefo ah faad si waxaanu fahm isaga hoosta ka maamuli jiray waxaan oo dhanba maanta talaabo sare u yara qaaday oo xilba loo dhiibay xilka loo dhiibayna waxay noqonaysaa ka lagu fadeexadeeyay ee dabada u soo saaray wax allaara iyo wuxuu ahaan jiray ba faad waana arin cad cadeynteedii intaa kasii badnaydna la soo bandhigi doon hadaba bartan anigu waxaan fariin u dirayaa oo aan u soo galay muhiimadeedu ay tahay kuna soo gabagabeynaya si wacan ii dhageysta una sheer garay ilmaad yar xilibaanadii maanta ka hawlgalay ee hawshan ka shaqeeyay markii hore waan hambalyeynaya inkastay tiray yaraayeen waan hambalyeynaya waxaan leeyahay maanta dhiig baa isu yeesheen raganimaa muujiseen inaan reer ka dhalateen baa sheegteen laakiin inaan gumeedo tiin baan leeyahay inaan gumeedo doofaaraa oo aan isdhaamin beti laba sababood baan inaan gumeednimadiina ku cadaynayaa inaydan ragna saba ahayn rag reer metele ahayn rag xishmad le ahayn wax la qadarin kara ahayn magaca xilibaan aydan u qalmin laba sababood baan ku cadaynayaa labada sababood waxa weeye inankii raxan weyn ee ka hooseeyay Cabdalle maalintii xilka laga qaaday xilkiisii ka weyn buu helay hadaba leegaysta xilkiisii ka weyn ayuu helay xuquuqdiisiina in adeerkii baa u dhiciyay oo libaaxsan ka taabtay nin libaaxsan ka taabtay ayaa u dhiciyay intuu fariistay buu yiri waxaan u magacaabay la taliye sare oo aqalka shacabka ee wax weeye Soomaaliya hadaba leeg waa ninka gudoomiyaha baarlamaanka ee Mursale ee ninka xilka u magacaa mahad cawdo ku xigeenkiisa ahina waa Cabdalle Nadeerki hadaba la fiirsada sheekada wala hadaba midna 9 bilood buu ku dhashay midna 9 buu ku dhashay midna waa raxan weyn midna waa dir midna sarkaal nisaab u ahaa midna sarkaal nisaab u ahaa maxaa siya xagee wax ka qaldan yiin idinku bal micneeya bal mahad iyo Mursal is dhinac dhiga waa laba nin oo isku xige bal is dhinac dhiga intaas ay kaga filan mahad kuna sii degdegi maayo ninka aqalka sare haysta odayga Abgeel odayga waa taqaanaa baan u maleynaya odayga Abgeel ee aqalka sare haysta waa Abgeel isaga afkiisa laga hayaa isagoo qudbadeynaya anigu waxaan ahay mudulood waxaan ka sii ahay hiraab waxaan ka sii ahay hadda sheekada hadaba anigu Abgeel inaan u jeedo maaha micnuhu maaha inaan Abgeel u jeedo laakiin nasabiyadiisi ayuu wuxuu ku sheegay reer aanu ahayn hadawaa nasabiyadii uu dhashay ayuu wuxuu ku sheegay reer aanu ahayn aniga maxamuud cabdiraxmaan baa leeyahay magacayga caadiga hadaba leeg hadaan idhaahdo waxaan ahay maxamuud cali baan ahay magacaygu waa maxamed cali ama maxamuud cali ama hebel cali kale maxay noqonaysaa bal ii sheega macnaha ay sameynaysaa maxay tahay soo inaan aabahay dafiray maaha waa ninka intuu xaflad ka qudbadeeyay yidhi waxaan ahay mudulood
waxaan ka sii hayaa abgaal cismaan tan kalaan ahay wacays lacadaan ahay halkaasuu mariyey meel fog muu tegin laakiin wuxuu noqday garac in adeerkii dhalay eega meel fog ma tegin eeg meel fog ma tegin ma tegin meel fog laakiin waa garac in adeerkii dhalay wey aflageedaha noqoto isagaa sheegtay miyana caynka ahayn horta caynka ma taha miyana jawaabtiisii waafiga ahayd ahayn ma u qalmaa insaa lagu yidhaahdo wuu qalmaa laba sababood buu ugu qalmaa laba sababood ayuu ugu qalmaa kow waa lagu shaqaystay waana laga shaqaystay ciduu matalaana ma jirto nafar allaalaya nafar uu matalaa ma jirto nimanka dirta koonfureed ee jooga koonfur muqdisho ee bilaa camalka ku ah ee aan shaqada haynin ee laga yaabo qaarkood inay magaalada dhexdeeda iska warwareegaan ilmaadee rayaal fariin yar baad faraya fariin aad iyo aad u yaro laakiin idinka idin anfacaysaan idin faraya war nimankan xaqiina cuna ee idin yidhaahda idinkaanu idin matelna ee hargeysaiyo burco ka yimi ee idinka shaqaysta ee dhaqaalihii dadkiina loogu talagalay ku raaxaysta ee ku tuntaa way ku tuntaan meel kale kumalama tagaan kiiniyay tagaan dabadeetna way soo tuntaan marka mowshinku soo dhodhow yahay ama soo ubaalkii soo bilaabmayo ayuu waxa weeyaan yimaadaan lacag kalay sii qaataan markaana way laabtaan nimankaa jaanis haddaad ku heshaan kolaad qarxisaan iyo kolaad disheen iyo kolaad xidhataan oo afduubtaan cidiidiin ku iman mayse wallaahi waa iga dhab haddaad waa ninkaa inaadeerkiina wuu idinla joogaa shaqadiinnuu qabtaa haddaad intaad yaro afduubtaan gebigiisaba gaadi ku qaadaan oo yaro afduubtaan oo geysaan tuule hebleeyo hadda yaa og hadda yaa idinku soo doonanaya aadna bilaa camal baad tahay shaqo ma haysid shaqadaadiina isagaa haysta waxna kaa siin maayo xuquuqna kuusoo dhicin maayo eg xuquuqdii aad lahaydna kuusoo dhicin maayo markaa bal muxuu kuu matelaya uu meesha kuugu fadhi anigu adaan doonayaa inaad maskaxaysato inaadeer adiga ayaan doonayaa inaad nimankan xiniinyaha qabato waayo iyagu caqli iyo garasho ay isku qabtaan way waayeen caqli iyo garasho ragannimo ay isku qabtaan way waayeen anigu intaan samayn lahaa intaas ahe been idin sheegi maayo haddaan maanta muqdisho ku ahay bilaa camal nimankaasina ay igu dul shaqaysanaya afar jiriya oo ama ciidamaba ah intaan gaxaysto la heshiiyo ayaan ku odhan lahaa inoo afduuba afduub yaroo qarsoon baan samayn lahaa tuule hebleeyaan geyn lahaa isagoo edeebli baan soo celin lahaa waxa uu sita oo dhanna waan ka soo qaadi lahaa waxay doonta waa nabad aniga ii yimaada markaa tuule hebleeya igu yimaada no problem hadha waan garnaqsan waayo intaasoo sanu xaqayga cunay dadkao dhan buu xaqooda cunay muxuu sameeyey soo celiyey weeye muhiimaddu anna ma soo celinaya de wixii aan ka qaaday intii aan xaday anna ma soo celinaya laba tuug baanu nahayo midka ayana teetal dee iyo waxa weeya wuxuu ku doodo ma haysto waa tuug tuug dhacay waa tuug tuug dhacay weeyahay waxaan haddaba fariintayda ugu dambaysa u dirayaa guud ahaanba bulshada soomaaliyeed meel walba ay joogto ii shaargareeya barnaamijka soomaaliyay farmaajo cadaaladiisa waad aragteen farmaajo cadaaladiisa iyo dowladdiisa waad aragteen dhinac waloo aad u eegtaba waad aragteen cadaaladda farmaajo inta dembiya uu soomaali ka galayna waad aragteen reeraha gaarka ah ee ay saamaysayna waad garanaysaan idinkaa isgaranaya anigu farta idinku sheegi maayo farmaajo intuu xilka hayay 7-6 nin buu guryahooda ku weeraray 7-6 nin buu bahdilay 7-6 nin buu xukunka dowladeed u adeegsaday 7-6 nin buu iyadoo aanu marin wax xukuna ama iyada oo meel aanu marinin waxa weeye sharciga ku bahdilay awoodda dowladnimo iyo xilka ay dadku u doorteen waa ku ixtiraamteen kow waa ku eegteen laba waxaa lahaydeen dowladdu waa iska jilicsan tahay weliye bal horta aynu eegno bal aynu u yara keedinno bal aynu tan kale samayno ilaa intee baad dul qaadanaysaan waa su-aashaan idin weydiinayo ilaa intee ayaad dul qaadanaysaan cabdiraxmaan cabdishakuur waa usoo dul qaadateen cabdi qaybdiid waa usoo dul qaadateen cabdalle maanta waa loo dul qaatay maxaa ku xiga beritoole maxaa imanaya beritoole maxaa imanaya mid kalaan idin weydiinaya xildhibaan kale oo reerkiisa mas-uul reerkiisa oo uu xilka ka qaaday ama gurigiisa lagu weeraray oo la bahdilay ma haysaan hal qof ii sheega hal qof bal ii sheega waxaad igu tiraahdaan hebel hebleeyo ama hebel intaa mid igu dhah ma jiraa ilan intaasoo ninba waynu garanaynaa reeraha ay kaliyihin iyo ciddooda
hadaba nin reerkiisa aylan waa reer qaab ballaaran ee waxa weeye soomaaliyeed ee ma garanaysaa noocaasa mise dembiba ma galaan iyaguyo xaggooda laguma qoro dunuubta malaa'igta dembiyada qorta dowladda farmaajo dowladda farmaajo malaa'igta wuxuu qortaa malaha iyaga garbahooda ma fuusho maba fuusho oo ma ogeeto waxay sameeyaan bal hadda ka jawaaba waxba lagama qoro miya maba lahaba dembi miya maba galaanba miya ya idinku dib isugu noqdo farmaajo kiliibkaygan waa arki doonaa u sheer gareeya soomaalidu waa dad caqli wacan waa dad xigmad badan waa dad jecel inay wax eegaan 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 laakiin markay quus gaadhaan markay quus gaadhaan looma taageero looma taageero ninkii adeerkii ahaa uu ka bartay sidan talada maanta wax loo maamulo farmaajo ayaa markuu Soomaaliland waqooyi markuu dagaalka ka bilaabayay ayuu askarta wuxuu ku dhiiri gelin jiray maalin walba afarta inan ee qurmiska ah qudbad kasta uu jeediyo afarta inan ee qurmiska ah soo qabqabta waryaareen afartii qurmiska ahayd ma keenteen maalin walba qudbad kasta uu jeediyo waa afartii qurmiska ah shaw nin koonfur ka yimi oo daacada oo isla dalkaa loo shaqaynaya oo sirkeele ayaa maalin walba ciidamaa loo dhiibaa maalin walba guuto ciidana baa loo dhiibaa dabadeetana guutada ciidanka buu hogaamiyaa markuu hogaamiyo madaxweynaha iyo taliyayaasha iyo cid waliba way la sii dardaarantaa waxaa lagu yidhaahdaa afartaa qurmiska ah soo qabqabo la kaalay bartan noogu keen wuu dagaal tagaa ninkii oo ayaduu galaayo waxbuu dilee isagana waxbaa laga dilee sheekadu way socotaa waxay socotaba wuu soo noqdaa ilaan dee sidii lagu maqnaan maayee wuu soo noqdaa isagoo ciidamadiisii 12 nin dhaawac yihiin dhowr nin aan lahayninba isagu meel badan soo arkay oo uu soo dilay ayuu soo laabtaa dabeetana madaxweynihii iyo la xisaabtankii ciidamadu u yimaaday waxaa lagu yidhaahdaa war afartii ma soo qabata afartii ma soo qabatay baa lagu yidhaahdaa hareeruhu saabaga madaxweyne wallaahi waa dagaalannay nimankii waa isgalnay tanaa dhacday dagaalku dagaal qaraar u ahaa waa islaynay dee aakhirkii dambe waa ka nimino halkanaa joognaa hadda saas miya ahaa maalintii dambe hadda dharkii loo yeedha waar afarta qurmiska ah afartan inan ee qurmiska ah la kaalay baa lagu yidhi orodo ya ninkii wuxuu wareeraba oo afartii raadiyebe maalintii dambe oo dee 100 jeer dagaal galay 100 afraadna dilay ayuu intuu ku soo noqday buu taliye adiga midanku weydiinay buu adiga kaalay midanku weydiinay he maalin walba afar aa leeda afartan mid kama tago oo saddex ma noqdaan saddex miyaanay noqon mid kama dhinto oo saddex ma noqdaan mid kale kuma soo biiro shan ma noqdaan amarow xaasil eega amarow xaasil sheekada uu jilayay nimanka masaakiinta ee aan meesha aqoonin waxay ahayd in dadka oo aan kicin iyo ciidamada oo aan waxba fahmin laga dhaadhiciyo oo loo sakhiro in meeshan ay wax yar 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 oo iska masala basiida tahay wax ka socda waxaan uga jeedaa yuu hadafkaygu yahay soomaalida koonfur joogtaa maanta dulqaadkii bay ku jirtaa farmaajana halkii maxamed siyaad buu ku jiraayo dad buu ku leeyahay waa afar xabo oo dembiilayaale afar xabo oo dembiilayaale baa la qabqabanayaa afartan xabo waa reero gaara bal eega cid kale kuma jirto afartan la leynayo la xidhxidhayo xukunku iyaga keligood uu qabanayaa waa reero gaara waa reero gaara waa tabnigii ay u socotay berigii hore baash tabnigii ay u socotay weeyaan laakiin farmaajo waxaan u ogeyn ama malaha uu ileewi dadkii markii ay fahmeen afarta inay ka badan yihiin rag iyo shan yihiin markay ogaadeen in meeshii lagu kala tegay ma oga isaguna kama fekerin afartani way kasii badan doontaa oo soomaali oo dhani hadeeg soomaali oo dhani waxbay arkaysaa iyo fahmaysaa halkaa kama fekerin waxaan kaga baxayaa dib isugu noqo muqdisho adigoo cagacad baa timi caagada biyo miya saxaaba hor yaalay maalintii lagu doortay aqalka baarlamaanka intaad la timi intaasay ahayd maantana hanti fara badan iyo suureel cadcad iyo ayaad ku duushaa markaad duulayso maalintaa baru fiirsada shaar boora ee wasiti xisuur ma xidhneen walaa shaar boora oo waxaweye noocan xalifka ee wasiti maanta markuu baxayo suur buu ku baxaa
suudna uu koofiyadna dushuu ka xidhaa qaabdarada ay kaga daran waxaabay kaga daranba qaabdarada suud iyo koofiyad yaa subxaanaka yaa cadi aad baan idiin wada salaamayaa barnaamijku kaftan madadaalo iyo wax sheegisba wuu lahaa raallinayga ahaada dadka ma soo qaban karo laakiin waxaan jeclaa inaan idin soo qabto waxaan isku dayayaa intaan ka baxo anigu sheekayn maayo wax dambe oo aan ku soo noqdo inaan asxaabtayda jeeniska siiyo oo aad idinku iska sheekaysataan haddaad ma fahmaysaa idinku dooda idinku waxaad doontaan dhaha haddaad doontaan barnaamijkii hore ka daba taga waan idin soo qaban doonaa waanan ku soo noqonaya mid baan idiin sheegaya nimanyow intiinan idaawanaysaa horto xaggaad ma dad waalin bay tihin caqli iyo maskax miyaydaan lahayn 200 baa igu daawanaysaa nimka maalin walbana 200 iyo 300 iyo 400 baa igu daawataan haddana channelka yar aan halkaa idinku soo qoray aan markaan idinku aada subscribe dhaha 2 qof baa kusoo biirta maalin walba 1 qof 3 4 5 war miyaydaan ma intaad iska daawataan bay doonaysaan iska baxdaan miyaydaan caqli lahayn bal iminka 200 intaa baxdaan aniga habay daawanayne ku yara taabta subscribe-ka ma taqaanaa youtube-ka gala meesha yaree cas ee sare halka yaree cas halka yaree cas aan ku qoranya maarta adigu casaanka un eego ku dul dhufo hadduu markaa ku weydiiyo gmailkaaga geli sii geli waxba lagaa xadi maayo waxba kuguma jiraan waan ku ogaa ha iska sii geli aad baan idiin salaamayaa.